السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كل وناكسن ميلو الباد جوكتاني ولبسي كستون نلسو تنكسو دوادا وراركي ودن بيه ودن كإثيوبيا إيو رماها داغالدي كسعودي وقويقا ودن كاسي إثيوبيا إيو ولبا سيدو كالاتو كان كبلو داي دينعا عن فرطه او عن هل كان إذن كسو قدبين دونو حدي ورابي رالي كان غضو وحاكالاتو او عن هل كان إذن كسو قدبين دونا دينعا ودمضا حفالتن كوكاد حيو يصد حداي السودان مصرية إثيوبيا كنا مرانسان بي حرينك وبيغا نيل oo iyagana warar kala duwan ay ka soo kordheen tan iyo maanta kadib markii dawladda Ethiopia ay ku dhawaaqday in ay buuxisay wajigii labaad ee biyo xireenka wabiga Niil ayaan halkan idin ku soo gudbin doonaa dhamaantiin waxaan idin ka codsanaynaa muuqaalkan in aad si share garaysaan oo asxaabtiina la wareegtaan Facebook-ga aad share dhahdaan like-na noo saartaan sidoo kale tan aad nagu soo biirtaan sidoo kale barta YouTube-ka sidaas la mid ah ayaan iyadana idin ka codsanayaa dhamaantiin waa mahadsantiin saaxiibayaal meel walba joogtaan كسو دواده برامج كاسي او فافاسن ودن كإثيوبيا دقالك لدوانه اياه ولي كسعوده وحانا الى ايهاده واربادن ان لغاهينين دقالده مان تكدعي دناعه وقويقه ودن كإثيوبيا يده او وراركا غاركود اي شيغيان ان حقاقا TPLF اي اوود دراده هلين مان تيشالي ayna dib isuga soo riixeen ciidamadii halkaasi waxaana dhabar jabka ugu weyn dawladda federaalka Ethiopia ku noqotay in dhinaca anfarta laga weeraro taasi oo ciidamadii militariga iyo kuwa dawladdu ay isku mashquulsan yihiin xilligan anfarta ayaa iyaduna eedeymo kala duwan TPLF u soo jeedinaysa waxaana markii hore ahaayeen saaxiibka kaliya ee la islaha TPLF way u eersan doontaa marka la fiiriyo dhinacyada kale oo dhamaantood iyagu ka soo horjeeday waana mid ka mid ah maamulada ilaahay hadda aan ku dhawaaqin inay dawladda si toos ah u garabsiin doonaan dagaalka ka socda waqooyiga wadankaasi gaar ahaan gobolka Koonfurta dhinaca waqooyi ama deegaanka Tigreega Koonfur ka jira ee raaya loo yaqaano dagaalada waxa ay ahaayeen kuwo weerar iyo weerar cilin ah waxa sidoo kale ahaayeen kuwo la isugu galay dhufaysyada waxaad moodaa in aan waxba u dambaynin dhinacyada mid walba laakiin amxarada ayaa iyagu aan ilaa iyo haddad modaynusan dagaalku ka go'nayn marka la fiiriyo cabsida iyo waliba sida ay ilaa iyo hadda iyagoo caawinaad inta la eg helay ay wax isbedel ugu sameyn la yihiin xogaga TPLF iyo in ay awood badan oo nimankaasi ay kaga adkaadaan ay helaan ciidamadii militariga ayaa caawinaya guud ahaan dawladda federaalka baa caawinaysa si marka loo fiiriyo ciidamadii deegaanada ayaa iyaguna caawinaya oo meesha jooga haddana TPLF ay tabarulayeen hawsha TPLF hawldow ma aha guud ahaan marka la fiiriyo dhinacan anfarta ayaa la sheegaya iyadana in dagaalada ka socda ay maanta ahaayeen kuwo degan jawguna uu xogaa isbedel yimid marka la fiiriyo xaaladaha halkaasi ka soo cusboonaaday iyadana TPLF waxa ay sheegeen in dagaalkan ay iyagu ku guuleysteen iyaga oo wakaaladaha kala duwan ee warbaahinta caalamka warar kala duwan siinaya waxayna sheegeen in cid joojin karta aysan jirin ayna dhammaan cadawgoodii dhabarka ka jabiyeen kuna sii socon doonaan in dagaaladaasi ay sii socdaan ayna iska dhiciyaan dawladda federaalka Ethiopia ee Abiy Ahmed uu hogaamiyo waa sida ay TPLF sheeganayse dawladda federaalka ee Ethiopia ayaa iyaduna dhankeeda sheegtay in xogaga TPLF oo argagixisa sida ay iyagu sheegeen ama baarlamaankoodu oo aqoonsaday ay marqura haddii uu rabi raali ka noqdo ay ka adkaan doonaan waxaadna moodaa hadda arrimahooda dhan marka la fiiriyo in ay yihiin kuwo bariyootan iyo hadalla aan macna lahayn ku soo ururay sababtoo ah dagaalkii wax badan way ku qaban waayeen waxaadna ka garanaysaa hadalkii u dambeeyay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo caawa bartiisa Twitter-ka iyo Facebook-ga ba soo dhigay ayaa waxa uu ku sheegay in dawladda Ethiopia cadow kala duwan oo dal iyo dibadii uu ku soo fooleeyahay ayna u diyaar garoobaysa waxa uu sheegay kooxii dhabarka ka tooganay in ay dib u celiyeen hankoodiina ay iska difaaceen sidoo kale tan ay dagaalada si wadi doonaan hadalladaasi waa kuwa muujinaya in Abiy Ahmed ilaa hadda uu san talo la xiriirta TPLF ama uu kaga adkaan karo uu san haynin kali ah barwacashada maamulada ama dawla deegaanada marka la fiiriyo cudamada dawla deegaanada ayaa iyagana la ogeyn sida ay dagaalkan u sii wadi karaan iyada oo ay arintani muujinayso in maamulada kala duwan ee dawla deegaanada ciidamadoodu wixii ay ciidamada dawladda federaalka ka qaban waayeen TPLF inayna iyagu ka qaban karin sida dadka arrimaha siyaasadda indheeya ay sheegayaan qoomiyada amxaaradu waxay wadaan cataw aad u badan iyo in ay iyagu iscanaananayaan inay leeyihiin dagaalku inaga dhab ma ah inay leeyihiin waxba meesha kuma hayno inay leeyihiin dad si aan dad iskaga celino ma hayno ila iyo hadda marka la fiiriyo xaaladda guud ee wadanka ka jirta waa hadaladooda ay sheegayaan iyo waliba codad sirah oo wararka qaarkood ay sheegayaan in laga doobay madaxweynaha dawlad deegaanka amxaarada inkasta oo aan la xaqiijin karin waxa kale oo gudaha magaalada Addis Ababa ka socda diyaar garow aad u fara badan oo dawladda federaalka Ethiopia ay doonayso in ay wax kaga qabato xogaga TPLF ee dib u soo rogaal celiya awoodda badanna muujinaya iyada oo wadamada beesha caalamka waraaqo kala duwan u diraysa si ay ugu dirto TPLF ayna u sheegto xabad joojintii ay iyagu aqbaleen ama ay bilaabeen halka dhinaca ahidinay TPLF diiday dagaalo ayaa ka socda goobaha wadooyinka iyo xuduudaha dad dhaqaatiir iyo waliba sidoo kale dad yow kale oo caawinaad la aaminsan yahay inay u fulinayaan ciidamada militariga ama ba loo garto in ay wax dawladda la xiriirta ama ba ay ka shakiyaan TPLF waxay ka dhigayaan waxay dilaan iyo wax ay qabtaan ayay ka dhigayaan waxa kale oo wararku ay sheegayaan in ay joojiyeen baabuurtii gaadiidka ee degdega ama ee waday gargaarka kala duwan ee shacabkooda loo gargaaraya aynana isku aamini karin hadda wax kasta oo dhinaca federaalka kaga yimaada marka la fiiriyo xaaladdu sida ay hadda u eg tahay Ra'iisul Wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Ahmed Cali ayaa waxa hadda saaran culayskii ugu dambeeyay oo kama dambays ah inkastoo dadka qaarkood leeyihiin ninkani nin la dhayalsan kara ma aha siyaasad ayuuna waxaan u dhan kale yahay balse dadku waxay isweydiinayaan siyaasadda uu kale yahay waxa ay noqon karto nimankan oo dhibkaad ogeydeen ee baarlamaanka hortiisa uu ka qirtay la ilmeynayay kaga yeersiiyay ku qasbay in uu dagaal galo Ethiopia dhibkaasi ay gasho hadana in uuntu xooga inta la ku bixiyo oo dagaalka weydin la galo oo ciidamadiisi ku jabaan oo hubkiisi ku jabo inuu mar kale to isaga soo baxo dad badan baa ilaahay hadda danta oo Abiy Ahmed kale yahay isweydiinaya inkasta oo barnaamijyo horeeto aan qaar kamid ah ku soo qaadanay mar kale tan waxaan isku daydoonaa bal arrin gooni oo arrimahaas la xiriirta in aan halkan ku falanqayno hadii uu gool la saamaxo sidoo kale dawladda federaalka Ethiopia waxa ku soo kordhay culays aad u weyn labadan maalmood oo la xiriira dhinaca biyo xireenka wabiga Nile dawladda Ethiopia si hore u sheegtay waxa ay in July buuxin doonto biyo xireenka wajigiisa labaad waa ayna bilowday dhowrkii bari la soo dhaafay dawladaha Masar iyo Sudan ayaa hanjabaad kala duwan diray kuwaasi oo la xiriiray in dawladda Ethiopia ay ku xadgudubtay biyihiina ay yaraadeen waa kii uu al-Sisi laha khadka cas ee noloshayada ayaa la taabtay Sudan ayaa sidaas oo kale talahay laakiin maanta Sudan waxay sheegtay in ay biyihi tartiib u soo kordhayaan inkastoo roobab la xal ay buuraha waaweyn ee wabigaasi uu ka soo burqanayo ee galbeedka wadanka Ethiopia ay ka daayaan haddana sidaas oo kale ay tahay waxa jirta cabashooyin la xiriira yaraanshaha biyaha ay labadaasi dalba maalmii la soo dhaafay sheegayeen Ra'iisul Wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed Cali oo munaasabada ciidamada muslimiinta wadankiisa ugu hambalyeynay oo arrintii aan hore u sheegnayna ka hadlayay ayaa waxa kale oo ka hadlay arrinta biyo xireenka wabiga Nile waxa uu sheegay in ay ku guuleysteen wajigiisa labaad biyo xireenka ayna buuxiyeen taasi oo uu sheegay inay guul u tahay cadawga ku soo foolay wadankiisana dhammaan ay dhabarka ka jabin doonaan waa sida uu isagu hadalka u dhigay Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ayaa waxa uu sheegayaa in aynan wax nusqaan ama dhibaato midna ku ahayn arrinta la xiriirta biyo xireenka wabiga Nile wadamada deriska ah ee biyahan ay wadaagaana aysan wax dhibaato arrintan ku haynin guud ahaan marka la fiiriyo hadaba daawadayaal warkiyo kooban waxa uu yahay dagaaladii ilaa hadda lagu kala calaf qaadin hawshuna meel xasaasi ay maraysa xaaladuna way sii cuslaanaysa TPLF-na si weyn ay maanta shalay u soo rogaal celiyeen amxaarana diyaar garow badan ay wadaa ciidamadii deegaanada oo la rabo in qaabkii iyo nidaamka istiraatiijiyadaha la isugu keenayana وأي سعودان دولة فدرال كإثيوبيا وحي عدسانيسا عد كستو أرهنتان كعاوين كارتا أمحارا وحي عدسانيسا جنرالادو دي حول قبي إي عد كستو كعاوين كارتا استراتيجية دهان سيدي TPLF لولا دقالامي لما داما يجوغان داد كترسانا درقيقي أولاسو دقالامي حلقي TPLF أي عرعرتو ودي ودن كإثيوبيا أي كحرينيسي حيلا ننكي لورنجري حيلا السلاسي أي هذا وحي عدسانا ينعد كعاويسا استراتيجية دها لكن نمان كان TPLF وان نمان كرغا نما بدن إثيوبيان ككالاتو أما شعب ككالي يقومي دا ودن كإثيوبيا كان مد نما بدن كان قصد أدق وحانا عاوية جنرال ميليتري هوري وقمد أهانجره وحاول قبعها ننكاسي أو استراتيجية دا وقويني دقالاداني هادا كو سعودان ودا وانا ننكا هورينا دقالادي ملزناوي وكوقا دي حلقي درقيقة garab ka siinaya ee hawsha ku jiray ilaa iyo maanta militariga intaas ku soo jiray haddana retire noqday generaaladoodii dhinaca Tigreega joogay militariga ka mid ka ahaa markii ciidamada dagaalka galeen waxyaabahaas oo dhan ayay iyagu u baxsadeen guulana ay ku gaarayaan sida dadku ay sheegayaan tan iyo kulanti dambe nabadgaliyo